بسم الله الرحمن الرحيم ugu horeyn waxaan salaamayaa saxaafadda maxalliga ah maanta waa maalin weyn waa maalin taariikhi ah waxaynu hambalyo u direynaa shacabweynaha reer Soomaaliland ee sidii xilkasnimada lahayd u gubtay waajibaadkoodii kaga aadanaa doorashooyinka waxaan ku hambalyeynayaa doorashada ay doorteen xisbiga kulmiye iyo musharrixiisa Muuse Biixi Cabdi oo ah madaxweyne taariikh weyn ku leh Soomaaliland oo wax weyn Soomaaliland ka filayso waa madaxweyne aan isleenahay oo Soomaaliland isleeyihiin oo shicibkeedu isleeyihiin marxaladda Soomaaliland taagan tahay buu ka dhaqaajin karaa oo marxalad tan ka sareysa ayuu gaarsiin karaa waxaynu uga baryaynaa madaxweynaha cusub mudane Muuse Biixi Cabdi inuu ilaahay xilka ku asturo in ilaahay shanta sano ee uu madaxweynaha uu inoo noqonayo ay noqoto shan sano oo Soomaaliland ay gaadho bashbash iyo barwaaqo oo Soomaaliland ay noqoto mid ay taariikhda ku gasho waxaynu Ilaahay ka baryaynaa inay noqoto shanta sano ee madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi shantii sano ee ictiraafka shantii sano ee horumarka ayaynu Ilaahay uga baryaynaa waxaanu leenahay waa taariikh maanta waxa ka dhacay Soomaaliland Commissionka doorashooyinka waynu hambalyeynaynaa doorashadii ugu quruxda badnayd intii Soomaaliland jirtay ayaa inoo qabsoontay doorasho adduunka oo dhan inagu majeertay baa qabsoontay doorasho ay ka markhaati kaxeen goobjoogayaashii caalamiga ahaaba inoo qabsoontay Soomaaliland oo dhan baa ku faanaysa guul xisbi kaliya gaadhay maaha guul madaxweyne kaliya gaadhay maaha waxaan leenahay waa guul Soomaaliland oo dhan gaadhay aad iyo aad baynu u hambalyeynaa shacabweynaha reer Soomaaliland nabadda ha la ilaaliyo nabadda ayaa ina wada deeqda kursiga inama deeqo madaxweyneheena qaranka ee aynu dooranay ee shacabigu doortay ee kalsoonida ay siiyeen waxaynu ugu baaqaynaa shacabiga reer Soomaaliland inta uu xilka hayo in la garab galo oo lagu taageero wanaaga isagana waxaynu ugu baaqaynaa madaxweynaha oo kula talinayna inuu cadaalad Soomaaliland ku dhaqo inuu Soomaaliland cadaalad ku dhaqo inuu Soomaaliland cadaalad ku dhaqo inuu Soomaaliland horumar iyo ictiraaf u horseedo inuu Soomaaliland uu wax ka bedelo oo isbeddel weyn uu ku sameeyo ayaynu ka rajaynaynaa hambalyeynu leenahay hambalyeynu leenahay hambalyeynu leenahay asalaamu calaykum